saddex nin ayaa lagu xilayay inay wada ka mid ah magaalada Cardiff ku ciirsadeen, kadibna midii ku dilay wiil yar Fahad Nuur oo 18 jir ah ayaa laga xilay bishii Juun ee sanadkii hore meel ku dhow barta treenka laga raaco ee Keti, isagoo jirkiisa ay ku yaalaan dhaawacyo tooray oo gaaraya 21. Shafiiq Shidaad oo 22 jir ah, reer Buton ah, iyo labada walaale ee Mustafa Aldubhani oo 22 jir ah iyo Abdul Qani Aldubhani oo 23 jir ah kuna nool Keti ayay xilbeegtidu ku heshay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay Fahad Nuur. Eedaysanaha afraad asiil Arar 35 jir ah ayaa lagu helay inuu caawiyey dilaaga. Saddexda dilaa ayaa dafiray inay dilka ka dambeeyeen. Hase ahaatee, xilbeegtida maxkamadda Cardiff ayaa muddo 27 saac oo dood ah kadib ku helay inay ka dambeeyeen dilka. Maxkamadda ayaa loo sheegay in Abdul Qani Dubhani uu xabsiga banaanka uga joogay si shuruud ah markii ay dambiga galeen. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in saddexda nin ay daba galeen wiilka la dilay kadib markii ay arkeen isaga oo saaran baaskiil. War qoraal ah oo ku saabsan saameynta uu ku yeeshay dilka qoyskooda ayay maxkamadda ka hore aqrisay Nuur walaashiis, iyada oo sheegtay in dilka wiilka uu ka niciyey dhammaan jaaliidda Soomaaliyeed ee magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Waxay intaas ku dartay in lagu dilay weerar gaadmo ah oo fulinim ah isagoo ka baxsanayay kuwa dilay. Wuxuu ahaa wiil yar oo aad wax u bartay, lahana hami iyo riyo dadkuna ay si weyn u jeclaayeen. Wuxuu ahaa fal aad looga naxo oo aad u xun. Mark Osha oo ah isbatoore ka tirsan booliiska South Wales ayaa sheegay in Fahad Nuur uu 18 jir sadii ka hor 2 toddobaad markii ay weerar fulinimo ah ku dileen Mustafa Aldubhani, walaalkiis Abdul Galiil iyo Shafiiq Xadiid. Fahad ayaa ahaa keligii wax xubnaha masidan, isagoo gardaro loo beegsaday kadib muran aan sida u sii weynin. Isbatoore Mark Osha ayaa ammaan u jeediyey qoyska Fahad iyo dadka isku dayay inay naftiisa badbaadiyaan markii uu dhaawac soo gaaray. Saddexda dilaa ayaa xukun lagu ridi doonaa Jimcada, halka Ararna lagu xukumi doono dabiiqada bishan.